kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan halkani waa sr t v waa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha ku soo dhawaada ayaan idin leeyahay toddobaadkana hee waxaa marti igu ah cumar yare kusoo dhawo baan kuleeyahay barnaamijka muusiga salaamaha cumar waan dhowahay hadda masadxay faax waxaad leedahay daawadayaasha wata dhammaan ummadda muslimka meel kasta adduunka joogan aad baan u salaamayaa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu anaguna adigaan ku salaamaynaa daawadayaal sidai caadada noo ahaydba barnaamijka muusigae salaamaha waxaad nooga barateen inaan mid ka mida kaalmaha suugaanta aan idinku daafurno heesta ugu horreysa ayaan jeclaan lahaa inaan inoo soo qabto cumar duufaan ayaa la dhahaa heestan duufaan baa la yidhahdaa kulley hees cusub aanu haddaan eriyadii aan samaystay maaha waa hees kuubiya oo hore waxaa qaajiyay alfinaan sulfa markaas kusoo dhawo baan ku leeyahay mikrofoonka daawasho wanaagsan daawadaya
dardarada ma laygu dayha waadalaye dambidaad ka maqali dulmi daib kayda masari dab iyo dur males kudeye dare kala dambidaad ka maqali dulmi daim keida masari dab iyo dur males kuteye dare kalaha كل هيستن ان هيس وربي اهيد كل قف كسب العالم الضوخ بوليه هيستن مدعا ودير بان دي سنشري وانا انشعل هذي مركا هابين هابين الكما يقول لغة هيستن انا متقنا دي بسو عشبوني سيو مركا عبدير عبي بي موزيكا يتمي سأقع عني بسيه وكاس وتعي ان برامج كموسيقى سلامة هيا كوكو تشرنا داوضي هل تدبعك ان وحي لدى دهنية عمر يرو قرب فيك فردية عمر واحد ان شاء الله لاخد كوكو الرية تلافنك ان ادنوسو دو اسم دامو تاي دا دي لبعد برامج كا الله سنتا هلو هلو عمر نور سودو الو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته وعلى سودو واندو هوا لعلو تاكي سالي سين ملعب استحام لعلو أنا أيها الحين حتى لا يدعى. أيه. أيه أصلاً هذين أنا والله هي تدعى أصلاً لين لقوق هذا. حتى لا يدعى. ما حنك سؤال لي ما ممكن أنا دق حضور. وصلوا هنا صلوا ولا لا. فاندوا ولا لا حاولك نقول سلام يا ولا شيء دقة وأقل قبل كده كده عيد مالك تشجع. إيوه بلا شيء محبين. What time? Yo, whatever you are, I'll keep going. You interrupt your government. I think I said the Chia of Salamaya. I'm a Salamaya. أنا أقول لك سلام إذا هو ذكر سامرنا نا مين تسمح سو كل هذا سلام هذا يا هم بلي هذا دم سو حد شعلان لا إذا الفنان كيس قعد سته وتهي أن هدين تسي أن كذا سو لابنو خد كاسة تلفن كعمره السلام عليكم يا لجوب لابن ما جايجوا حمد حسين أو شوكتا ما قال هذا شو تيجوا حس سلام يا بتير عمر يرى عفلا يا سلام تسي إنه كا قاضي عمر يرى قرب كذا فديا السلام عليكم يا لجوب لابي ما جايجوا يان محمد وحن شو قال بتري مقال هذا قبر بياه وحن سلام يا بتري عمر يرى وحن كعد سنة يا بتري متكم إذا كان ميس السوغانتا أي وقاضون كستونا هي استعدين لكن كلمة هذا السوغانتا هستا شلون لا دينا تقعد كبر دعوة أنا هستا قبل دعوة حن شلون لا دينا قاضي هستا قرصودي إنك استوى هستا لفت كذا ليه صعب أصلاً لفت كذا أنا أرد هيست قرصودي واحد كنت من دي أنا أرد بالعادن كو أنا تعال رجلا قارب بس يبغى قاطع قاطع هيست ما قصده ولا كده عادي أوان كهيست السميعي وأسوس كره الله وحال إذا نفت غير هذا تعال أفك لو قش سنة حسوس تعال قاطعته المذوق قبي صهص مرك أنا قص العيام مقن قلبي بملك الكتير وتعال كقرصودي كريس قص كان كودي معنا قف قف تعال قف كان لك قرنية وكل هيست كهذا لسه هيست اللحن كده وحاسك اللي مصطفى هبابي موزج وحاسك اللي الأستاذ محمد حسين هبابي محمد يره أتكون أكن يرى مسكين كه وانت عمر أريد هيست أريد هيست أريد وحاسني أبوان سدام أبي وأكون عليه أبوان أغلى مال بل هيست أس حدي عندي بدو جنا عمر وان هيست لما أنا نص وقت ما دامي هيست مع أنت وكشيء بحكي على عمر قرر تكلم أنا إن نص وقته هيست مرقرة ده وقعدنا داوود ياشك كدي بأيد نوغش كده دون تايريا دي اللحن
ومحسنتها. Inna gulam mana butan kalam
dhiga lumbiska iyo fogaanta halba loo heli dhawaana waa tahay daawadayaal heestaasi aad ka macaana waxaan filayaa inaad ka wada hesheen iyo codka fanaanka cumar yare oo barnaamijka toddobaadkan ila daadihinaya cumar aad baad umahadsan tahay sida qurux badan aad barnaamijkaad igala qayb qaadanay sid qadka taleefonka ayaan jeclaan lahaa cumar inaad inoo soo dhaweyso halo asalaamu calaykum halo halo asalaamu calaykum kusoo dhawo braslaamaha waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu soo dhawo baan ku leeyahay magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysa adigoo ku bilaabaya waa tahay daawadayaasha waxaan jeclaan lahaa inaan xasuusiyo inay t v-ga iska gaabiyaan markay barnaamijka ay nagala qayb qaadanayaan codkooda ayaa igu soo noqonaya marka waxaan jeclaan lahaa inay t v-ga iska gaabiyaan waad mahadsan tihiin khadka xiga ayaan jeclaan lahaa markana inaan soo dhaweeyo halo asalaamu calaykum halo halo kusoo dhawaal barnaamijka muusiga iyo salaamaha asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu waa tahay had intaasi aan kaga soo laabto khadkaasi cumaro balyaaroos wacanayaa gacantayda ku jirta waxaana lagu bilaabay aabo maxamed khaliif iyo weliba aabo gayr khaliif iyo sidoo kale aabo axmed khaliif o aabo maxamuud khaliif iyo weliba eedo xaliimo khaliif iyo weliba eedo saare khaliif waa eedo cudbi khaliif iyo weliba eedo raaxo khaliif iyo weliba dhammaan asxaabaan lasoo koobi karnay iyo family waxay hambalyo aan lasoo koobi karnay hawada u marinayaan waa marwaseyna maxamed khaliif iyo weliba sayigeeda mudane cabdifataax maxamed yuusuf hambalyo ayaan leenahay maxaad ugu ducaynaysaa arooska cumaro waxaan u ducaynayaa ilaahay ugad khayr qaba oo dalkiiyo diinta anfacaha kale siiyo markaas hambalyaan leeyahay hambalya anigu xaggan ugu dirayaa waa tahay sidoo kale haddii aan ku sii socdo waa khadra maxamuud iyo weliba khadiijo maxamuud nimco maxamuud iyo weliba triig maxamuud waa cabdi maxamed iyo weliba cabdulaahi maxamed waa yuusuf maxamed yaasiin maxamed iyo weliba cabdiwahaab maxamed dhammaan iyaguna waxay mar kale ay hambalyaan lasoo koobi karnay hawada u marinayaan waa marwaseynab maxamed khaliif iyo weliba mudane cabdifataax maxamed yuusuf hambalya ayaan leenahay iskuwaro ilaahay baad khayr qaba haydin kala siiyo mar kale khadka taleefonka ayaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweyno halo salaam asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu soo dhawo baan ku leeyahay waa barnaamijka muusiga iyo salaamaha waan dhawahay xabiibti dajiya waan dhawahay magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso waa hooda kaasoo wacaysa durdhaba hooda soo dhawo baan ku leeyahay waan dhawahay macan soon dhawa arkaa naga maqanaysa maanta yaa fadhiya mar kale soo dhawo baan ku leeyahay hooda saaxiibka barnaamijka muusiga iyo salaamaha ayaa tahay dirdhaba ka waran galabta see lagu yahay ila dirdhaba waa tantan dajiyan baa ka maqan baa leeyahay insha allah anaguna waa naga niman doonaa hooda waa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha toddobaadkana waxaa marti iigu ah cumar siyaar hayib ma wadaa yaa marti iigu ah soo dhawo baan ku leeyahay hooda maxaad galabta noo sidaa waan dhawahay israax salaam qurux badan baan sidaa ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogtaan salaamayaa adigoo israax dajiyaan ku salaamayaa oo barnaamijka si qurux badan mar walba u daadihiya waa tahay sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaantii magacayga iyo miiqayga mataqaana faamiligayga wayadii aabahay dhammaan asxaabtayda iyo qaraabadayda masoo koobi karo maxaad intaa ku daraysaa hooday wallaahi walaalo wax kalaan ku daro maatama garay yaa fadhiya laakiin israx badan igu celi fanaanka fadhiya cumar yare cumar yare cumar yare waan salaamayaa inkastoo weelka iga maqnaada maanta layaamis weliyo waan waxaan kaasoo garacaw saacad baan ku xisaabtamaye waa tahay aad baad umahadsan tahay sida quruxda badan edaad barnaamijka aad noogala qayb qaadatay hooda mar kale soo dhawo baan ku leeyahay adiga ayaa mudan xariisi mar walbood aa si qurux badan barnaamijkaad igala qayb qaadato dijiaad naftaada waan ku madcelinayaa dhammaan dadyaasha barnaamijka habeeyayaasha madaxa fursadada axmed mahdi ilyaas ibraahim asad yaasiin dhammaantood waan salaamayaa
magaciisa jiraan la yahay rugcadayada waa tahay aad baad mahadsantay iyaguna taatu lamiday hawada kuu soo marinayaan anigoo salaantooda kuwakiila fanaanka laakiin aad sacayla ka codsan lahay israacay hees sacayla asariga ugu horeysaan jeclaa waxaabaa su-aal weydiiyey hayo waaye ha cumar kusoo dhow kusoo dhoweynaya walaalo cumar aad baan kuu salaamayaa fanaan qaadi oon aad iyo aad u taageeraa tahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay iyadoo maanta fadhiyana barnaamijka muusiga salaama aan kaagala qayb qaato aad iyo aad cumar bal intii aad sunka soo gashay wixii kugu layaabka banaa ee sunka kala kulanto hani aad daawadayaasha inaad nala wagaasa ayaan jeclaan lahay inkastoo leerkigood maqayan laakiin ku celiska aan daawan doono waayahay aad iyo aad dhamayso dhamayso walaalo adiga ayaad mudan walaalkayo intii aad funka soo gashay bay ku jira hooyada wixii kugu la yaabka badnaa ee kusoo mara cumarow haddii aad nooga yara sheekayso waa su-aal aad u wanaagsan ha waa su-aal aad u wanaagsan kolleyn horta fanka 2003 baan kusoo biiray yurian kalendarka marka horta maal ayaa iga yaabisay marka waxaa dhacday inaan meel stage iskugu nimaado fanaanad iga waaweyn oo mataqaanaye marka waxaa dhacday kolley soomaalidu ma isticmaalaan luuqadaha ama farta muusiga farta laxanka caalamka laxanka waa la qoray muusigaba fanaan ka tirsanaa fanaaniinteeda ayaa duwatagu ku yidhi abwaan ba erey u sameeyey intuu tagay buu ku yidhi waxaan rabaa ereyada iyo laxankaba waraaqadii kusoo qor marka aad baa loogu wada qoslay aad baad u mahadsan tahay sida qurux badanaad mar kasta aad barnaamijkaad noogala qayb qaadatid mahadsanid ayaan ku leenahay khadka xiga ayaan jeclaan lahaa inaan cumar soo dhoweyno halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum halo waal kusoo dhowo barnaamijka muusiga iyo salaamaha alaykum asalaam waraxmatullah barakaat soo dhowo baan ku leeyahay magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso walaal magacay axmed xuseen ma dhowahay waxaan joogaa abdheer baareysa siniga haye waa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha maxaad galabta noo sidaa halo si wanaagsan baan kuu maqlaa walaal hey walaal waan dhowahay si wanaagsan baan kuu maqlaa haddii aad imaqlayso hey tahay waxaan jeclaan lahaa khadkaasi maadaama aan ismaqlayno cumaro inaan ka gudbo waxaan jeclaan lahaa mid ka mid ah kaalmaha sugaanta ee daawashada xisaha ka daawashada mid ka mid a inaan noo soo qabto axmed mahdi iyo dhanka farsamada iyo axmed rashiid ayaan dib ugu laabanaynaa
qalbigu meel kale ka jiro jacaylka jacaylka qarsoodiga ka arrayso qaskaan ku waday addaa qarsatay xubbiga qofkii ka xaday qalbiga dareen qiraya baa jiray qulubta meel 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 kale ya ku maqan sideenu qaboojiya sideenu qaboojiya sideenu qaboojiya addaa qarsatay xubbiga qofkii ka xaday qalbiga dareen qiraya baa jiray qulubta meel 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 kale ya ku maqan sideenu qaboojiya sideenu qaboojiya sideenu qaboojiya macaana waxay qeyb ka ahayd barnaamijka muusikii salaamaha daawadayaal meel kastoo joogtaan galab wanaagsan oo wacan baan idin leenahay waa barnaamijkii muusikii salaamaha khadka taleefonka ayaan jeclaan lahaa cumar oo inaad inoo soo dhaweyso halo halo asalaamu calaykum calaykum salaam waraxmatulla barakatu waa lasoo dhowo meesha kasoo hadlaysid magacaaga saddexaan rajiga la idhaahdaa waxaan ku soo hadlaya magaalada lasaciise salaamaya adiga saxbi haye waa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha maxaad noo sidaa galabta waxaan salaamayaa walaashay beer cimiryaale iyo isman
نبدي من الآيات بني السلام يا الله شيء أنا ونوانك السلام إنا سودو ونوانك لنا هاي محاد قلبت النوس دا وإنت عدير أهد الحنانك السلام يا عمر يعني استيزو ريسان أهد شيء سيئا يهو قادر يسيسا قلان أهد بني حسين يا الله شيء وقت هاي محاك لاد إنت نوس راع الله ما شاء الله يشرف انت ما شاء الله هلو وات هاي عمر وحدي انت سي ان كغه سو لاونو خطك تليفونك waxaan jecelan lahaa SMS-ka gaaban inaan daawadayaashaan xasuusiyo 6119 idinkoo ku bilaabaya xarafkaas ayaa daawadayaal noogu soo diri kartaan fariimahiina kala duwan asalaamu calaykum ayaan ugu bilaabay magacaygu waa yaan waxaan joogaa magaalada harta sheekha waxaan codsanayaa baytri hees aan u qaado heesaa u qaado fanaanku mid kamida waatay waan kuu soo dayn doonaa magacaygu waa fuaad oo jooga magaalada jigjiga waxaan ka codsanayaa bidhi fanaanka inuu heesiisa jacaylka mid ii qaado waa tahay cumar heestee baad jeclaan lahayd inaad usoo qabatid adigoo markan afka uga qaadaya heesta waxaan soo qabanayaa waxyeelo kaas balqac uga sii heestaa bilaa muusig wixii qadaree nasiiba duruuftiiyo waaya hayga hadda adigu wiirsanayso waqti ay cura wanaagsan anoo ku wanaajinaya haddaad iwalaacinayso nafsaa ka waraabin doone waxaad geysatay xumana waxaad geysatay xumaana abumasihi daawadahaas heesaad u macaan ayay ahayd daawadayaal weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha khadka taleefonka ayaan jeclaan lahaa markana inaan soo dhaweeyo halo asalaamu calaykum halo halo kusoo dhawo walaal barnaamijka muusiga iyo salaamaha adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo halkaad joogto halo waxaan ka saarnaya magaalada sidayga guday gacala ayaad ka soo hadlaysaa soo dhowo baan ku leeyahay magacaaguna magacaagana walaal tifiga ayaan jeclaan lahaa inaad iska gaabiso si aynu isu maqalo markaro tifiga iska gaabaan ismaqale walaal qurxeed maqsuuda tifiga ayaan jeclaan lahaa inaad iska gaabiso si aynu isu maqalo waxaad mudaa codkaygu inuu igu soona noqonayo aniga fanaankuna waan ku salaamaynaa taatu lamidan hawada kuusoo marinaynaa waxaan ka codsan lahaa bilanay walaalay isu qaaday bilanay walaalay heesti ugu horreysa cumar yara qaado waatamaqlayaa wuu ku maqlayaa fanaanku heestaasna wuu kuu qaadi doonaa waata anaguna waa ku salaamaynaa aad baad u mahadsan tahay waata aad baad u mahadsan tahay ayo waan kuu soo daynaynaa fanaaniintu inta badan qaarkood waxay dhahaan inkastoo heestaa mataqaanay maanta an laiga soo codsaday codsi ahayd oon jeclaa inaan laftigaan kusoo xido barnaamijka haddana waa lasoo codsaday waa nasiib wanaag kaas bal marka hore gabadha codsigeeda intaan tixgelino waxaan jeclaan lahaa inaad codkaagaad qacog aga siiso cumaro okay iyo bilanay walaaley baridan jeclaayey waxaan kugu baaqayaa baladkii gooday iyo deegaankii ballaadhnaa qurux loo wada boogay beybe aad baa idin salaam adiga dhammaan akhyaartabay guday
وتاي ان وحن فيليا انا عدت قاعد تحكي لنا عاد بعد ما سنت على سيده قرحه بنات برامج كان نقول لقب قادتنا مقصوده ان كل سوسه دنكه وراقها هي همبليوين كاروسيده وحا لو بلاباي وخيره محمد يا ولي باتريك محمد مع محمد عبد محمد يا ولي عبد الله محمد وياسين محمد يا عبد الوهاب محمد يا ولي با خضراء ايلاه ذي عبد الخضر محمد يا عبد الرحمن محمد يا وليبه الشمس محمد يا وليبه حليمه محمد سمسم محمد دمان دكن وحي هانبليو ان لسوكو بكرن اي هودا ام مرنيان عمرو وسين محمد خليف يا وليبه حاجيده عبد فتاح محمد يوسف وحلنا اسكوارو ان شاء الله نقض كو وبد خير قبا كل هلا ادغون محلده ان شاء الله اسكوارو كو وبد خير قبا وبكي دين رفع علينا كرسيو ان شاء الله أمين بلاني أنا ونأخذ كتلاف من كأي إن شاء الله مركنا إن السودوي هلا السلام عليكم هلو هلو سودوي بنقول لي ولا شيء ما جا جاي هل كان نجلس وهذا ليس ولا نحن شغال سابو حن كلا صاروا واتي ولا نحن جالس صار لي على السابو ما جاي كنا وهنا عبدكم هني سودوي بنقول لي هاي وبرامج كيموس جي سلامها محد جلبت شغلان الله يدنا برامج كان نجلا قيم قادته أنا لما واحد شعر الله السلام منك إلى قطعة السلام يا سلام مساء دمار مسلمين تا أيه وما تسمع الملك في الدين دفع عالم كتشتب هو يدي المعان يا عدهي دمار عرب تيدا أيه ولا شيء بقالي يا كلا شعر الله يدينا سلامتو أنا ليس حبيبي فاستجينا أديت بنكون سلام يا فلان كن قاف دين أديت بن سلام يا وأتانا قلنا تعطوا لنا ذا يعني هو ذكوس أمرنا مين تسكت فلان كن واحد كعد سنة هيس جعيلة هيس جعيلة ها وأتاي وقف كل هذا هيس جعيلة أنا قصة قد صدع مرة أنا هيس جعيلة وحن قادم هيس دعي جعيلة أيه أنا إنك صدق هيس هوري عن كهذا دين معناه أبوان كسمي أنا هتربينا سرعيو هيس يقصود يتعلم موقع كده داون السين هاري هيس كلي أبوان سدام عقل المال صاحب صاحب أبوان وعلان مش على هاي لحن كوحاس كلي مصطفى بابي نزكين وحاس كلي محمد حسين هبني أن هيس تن هذا قبل دوت على قرية شعيل كا وهيس لي رهض أن داير شعيل مركا هيس تو أن قصيدة حك هالسا أبقى فوق معناه تون كلا قبس ذي يمكى وقفوا ولا بد انك لتشوفه وقتها بلاهم كل تلافن حتى ميلو اللي قلت لك تلافك والله بكره على كب بلا انت تلاف القبوم هي اي هيست اللي قسمي تريد احس كل عبد الشكور الله يهديك ايه بوز جهنوك عبد الباتشو لحنك ابقى لابراهيم عامر اتكون ما كان يري مسكينك كسر له بان كل ميكروفون كمر كلا هيست دايا شعيل داو شو راكسر Sankara ruhi
ina tahay qofigu dheer danayaanay ka marin marwada udatay tabangu chaalehe adigoon kaalsiin way naga dhaxayse jawaabtaadiisi ka bogtay
aan ku sii socdo dhanka waraaqaha cumarow waa hambaliya aroos wacan waa farxiya cabdulaahi maxamuud iyo fadxi cabdulaahi maxamuud arda cabdulaahi maxamuud iyo weliba sawda cabdulaahi maxamuud waa firdowse cabdulaahi maxamuud iyo weliba cabdulaahi axmed khaliif cabdimadooba axmed khaliif iyo weliba hire axmed khaliif waa maxamed axmed iyo weliba maxamed geyd bashiir geyd iyo weliba daahir geyd dhammaan dad aan halkan kusoo koobi karin waxay mar kale ay hawada u marinayaan hambaliye qaaliya waa marwasayna maxamed khaliif iyo weliba saygeeda cabdifataax maxamed yuusuf arooskoodana waxa uu ka dhacay magaalada dirdhaba waxaan leenahay isku waaro noqdo kuwa insha allah ubad khayr qaba ilaahay kala siiyo khadka taleefanka ayaan jeclaan lahaa inaan noo soo dhaweeyo halo asalaamu calaykum halo kuma salaam halo asalaamu calaykum waalaykum assalaam ku soo dhawo walaal barnaamijka muusiga iyo salaamaha walaal waan ku dhowahay magacaagi iyo halkaad joogto magacaygu waa liibaan cabdisulub oo jooga dhagax buur soo dhawo baan ku leenahay dhagax buur galabta see lagu yahay walaal aad baa loogu fiican yahay maasha allah maxaad noo wadaa galabta salaam qurux badan baan igala qayb qaadanaya walaal soo dhawo waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga oo ugu horeyso hooyaday shukri axmed maxamuud aabahay dhammaan faamiligana aabtanana waan salaamayaa shaqaalaha s r t c waan salaamayaa iyo abooda dijinaya dejiya fanaankana waan salaamayaa garabkaaga fadhiyo cumar shiar dhammaan dee soomaali weyn oo dhanna waan salaamayaa meel walba joogta waa tahay dhanka waraaqaha haddii aan ku sii socdo waa raxmo xuseen iyo weliba faarax xuseen iyo weliba farxiya yaasiin waa cabdishakuur yaasiin iyo weliba abshir cabdi maxamed iyo weliba ayaan cabdi maxamed waa bishaar cabdi maxamed iyo weliba firdowse maxamed axmed iyo weliba xadiis maxamed axmed waa deeq maxamed axmed iyo weliba raxma maxamed aadan dhammaan waxay mar kale hambaliyo qaaliya hawada u marinayaan waa saynab iyo cabdifataax arooskoodana waxa uu ka dhacay magaalada dirdhaba mar kale isku haro ubad khayr qaba ilaahay haydin kala siiyo ayaan leenahay cumarow asalaamu calaykum ayaa lagu bilaabay magacay waa maliyuun cabdi waxaan joogaa magaalada jijiga gaar ahaan xaafada toddobaad waan idin salaamay bay leedahay adiyo fanaankaba waan kaa qaadnay waxaan idinka codsanayaa hees jacayla oo lamaane aad ugu talagasheen fanaanku uu ugu talagalay dabcan maxaad leedahay cumarow gabadha codsigeeda waan tixgelinaynaa ayb heestada soo qabanaysaa heesta nigaad baan soo qabanaya heestaas oo ah hees jacayla heesta xereed waxaas ka sameeyay waxaa sameeyeyeeda agoon aadan u jecelay aaqil aad baan salaamaya isaga iyo xaaskiisa laxan waxaas kala xerra axmed cabdullaahi waa tahay waa tahay kusoo dhowo ayaan ku leeyahay heestaasi nagaad daawasho wanaagsan cumarow intaynaan heestaasi u gudagelin barnaamijka muusiga islaamaha ayaan weli ku guda jirnaa asalaamu calaykum ayaan lagu bilaabay wacalaykum asalaam haddii aan waraqadaa ka horreysiiyo heestaasi waan idin salaamayaa magacaygu waa amiiro waxaan joogaa magaalada qabr bayax waxaan salaamayaa ayay tiri fanaanka waxaana ka codsanayaa mid ka mida kaalmihiisa suugaanta aada baad u mahadsan tahay kaalmaha suugaanta oo aada lagaaga soo codsaday heestan ayaan jeclaan lahaa inaan idinku soo dhaweeyo aftayda ku raadinaysaa naagaaday ku
kisa way kuna bi aashaqa lo kisa yid buusa sabisa wa hatta hay nuri faysa iskay gana di sintisa nasab kamila qabtiisa tiichada ugu sareysa sahay nuri faysa iskay gana di sintisa nasab kamila qabtiisa tiichada ugu sareysa ashaqa fudukiyo nabaradiyo waayhisa hanukiyani taqadisa iskanku arkan hadisa anigu kanastadibtisa wayn iskanku arkan hadisa anigu kanastadibtisa ashaqa dukiyo nabaradiyo waayhisa hanukiyani taqadisa iskanku arkan hadisa anigu kanastadibtisa wayn iskanku arkan hadisa nagad kanastadibtisa kamida kalmaha suuganta fanaanka ugu talagalay inuu nagala qayb qaato galabta Umar wali waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijka muusiga islaamaha assalaamu alaykum ayaa lagu bilaabay magacaygu waa ayaan waxaan joogaa magaalada diradhaba waxaan salaamayaa in waxaan ka codsanayaa bay leedahay mid kamida kalmaha suuganta inta badan dadku waxaad mudaa inay kalmahaaga suuganta ay aad u xiiseynayaan Umar
وانا صدين دونا بلسي خدك تلافنك ايان شعلان لهاي ناد نو سود ويسو السلام عليكم هلو هلو السلام عليكم هلو واتاي ان هديان دي بقولاتو دنعا يو اسمسك غابن ورقدها نغا سو غاريا السلام عليكم يا لغو بلابي وعليكم السلام بان لنا هي وحان جوغا مغالده جيجيغا ان وحان جعلان لها ان فنانك كودسدو هيسها او قادو هيستا اوغو جيلي هي طبعا وقفكي لباد ساشاسي سانو سويدي ايا فليا السلام عليكم يا لغو بلابي بلسي خدك تليفونك هديان مدان تسيو الو السلام عليكم الو الو وعليكم السلام ورحمة الله تي في غايان شعلا لاينا تسكا قابل سكا دبنا البرامج كاد نقلا قيم قادته خط كحيقا ايان شعلا لاينا سودو ويا بلسا السلام عليكم ايان لغو بلابي خط كتلافن كايان شعلا لاينا سودو ويا عمره السلام عليكم هلو هلو وات هاي خط كدي بيان نقول له بندونا السلام عليكم يا لغو بلا بين ما قاعد يقول نبعه شوكت ما قال هذا تيجي تيجي وحان سلام يا فنان كذا ذير عمر سيار وحان كعد سنة يا فنان كهستي سوتشت ان هستا سوتشت يا شلال لها إن تلقى وسيسو يلا بلا موسيقى عمره ولا شيء قال تي في زين اسك قال بس يعني شعلان لا سين لو يسمع قالو هاي ولا واحد من على واحد من على هاي سودو وبن كل هاي هاي ما قاعد هل قد كسو هاد لسه برامج كنا وبرامج كنا موسى جي سلامها ولا بتسوي كا ولا ما عايز ما صار نعبد ده صار نعبد ده صار يبغى وحن كسو هاد ليه ملالي هاي سودو صباح يا مريم صباح يا سلام يا وات هاي نمرة وسلام يا سلام يا سلام يا هيا وحنا سلام يا عروسة يا سلام يا هيا هذا يا سلام يا هذا يا سلام يا هذا يا عيال وريني وريني أنا وين حاوس حاطوا يا زاي عالجوار لا تحدث ليش وقتها ايه لا انا على اسكو كلاميها انا وانا تاتو لميداي انا ودا خوصو مرنا والد سلامي يا سيده قروح بدن برامج كان لو قلقي وقالتني ادغي يا عرورتا دبا انا يا عمر يرا بردي سلامنا تمام تمام الله سلام يا عمر يرا والسلام يا سلام اسكو كايدا سلامي تقاليا واتاي ابد ما سيده قروح بدن برامج كان لو قلقي وقالتني ان مركنا وحان جعلان لها عمرو madamo had loo socodsanayo heesahaaga mid kamid kalmaha suugaanta inaan noo soo qabto umar yare mid kamid kalmi suugaanta oo jacayla noo soo da umar yare uu jooga todobaad ka dambe soo deen inaan ma jirto fanaanka waa kan aye heesta xigta waa aye heesta nicima horta heestan adoo muddo shan sano ka horay la sameeyay aye abwaanku سلام سمي قبل شعيري هاي أبوان ريح أرجي سؤال وسلامي أبوان جامع كوكا إلى هذا لحن كذا عبد الرحمن بس كذا لعلكي موزقنا في جاس حسن فرح تمي معين كي من أدو سلامي سوي نمان فرمي كي سوي وات هذه هي ميكروفونك يداو ضياش
weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijkii muusiga islaamaha. heestaasi aad kuma macaan aad naga soo codsateen, hees jacayla, hees jacayla dhowr qof naga soo codsadeen. waxaan filayaa heestaasi inaad ka wada hesheen afkuna u gudayaho inaan godliyaan rabaa bujada markii aan ku dayay angaxbee wuxuu iyidhi warkaa gaarka loo daabiyo calosha geeskaa ku yaal makaad ka soo goysid baan gurafka caana kuga shubi talada talada gablantay iyo xaajadu go'aan bay rabtaa damiirkuna u go'aye
badida aad goobaysana dilal baa sii gatayee adoo waxba sii guculayn gunbaa taaladii wadee sidiibaad ula garamin. Heestan waxaa sameeyey abwaan aad u jeclahay oo saaxiibkay ah abwaan cabdan waxaan filayaa heestaasi inaad ka bogatay aad ka codsatay fanaanka khadka xiga ayaan jeclaan lahaa markana. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Soo dhowo baan ku leeyahay walaal, waa barnaamijkii muusigii salaamaha. Magacaaga, halkaad kasoo hadlayso? Walaal, waxaan kasoo hadlaa maamulka magaalada Jabjiga. Magacaygu waa Israax Cabdijaana. Israax, soo dhowo baan ku leeyahay. Waan dhowaan walaal, adiga aad baan kugu salaamayaa fanaanka dhinacaaga fadhiya. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa hooyada macaan oo joogta maamulka magaalada Baradhada iyo walaalaha dhammaankood iyo walaashay Anu oona joogta maamulka magaalada Jabjiga. Waxaa kaloo waxaan ka salaamayaa walaal macaan eedeey Safiya Jaamac oo joogta dalka Sacuudiga, sidoo kale eedeey Sacuudi Jaamac oo joogta eegana Sacuudiga. Walaal dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Waxaan fanaanka ka codsanayaa heesta Bilan. Bilan, hay waad tahay heestaasi Bilan. Haye Balcumar, ow heesta aad anaqa ka sii heesta isaga waan kula jeclaaday kabacdi waan la xameeyey maxamed xuseen abaan nooy tumay waa tahay kaasaas heesta kusoo baxday. Haye bal heesta qac ka sii. Bilanay walaalay baridan jeclaayey waxaan kugu baaqayaa baladkii jigjiga iyo eegankii ballaana quruxlooda boogay beybe bogayo halbuulaha beerka iyo wadnahayga bilanay ku jabaye. Waxaan filayaa heesaasi Bilan eed naga codsatay inaad naga hayso. Khadka taleefanka ayaan jeclaan lahaa markana inaan soo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Inaad TV-ga iska gaabiso ayaan jeclaan lahaa. Waa tahay. Halo, asalaamu calaykum. Ayaa lagu bilaabay dhankaas maska gaaban, haddii aan u gudbo. Waalaykum salaam baan leenahay. Magacaygu waa Ifraax Cumar. Waxaan si gaar a u salaamayaa fanaanka Cumar Siyaar, waxaana joogaa xaafada Shanaad. Hees qiira ayaan ka codsanayaa n hees qiira. Waa wiil baan filayaa, magacaygu waa Quul ayuu yidhi. Waxaan joogaa xaafada Shanaad ee magaalada Jigjiga. Fanaanka hees qiira ayaan ka codsanayaa. Aye heestaas bal iska yara qiiraysi. Way tahay, bal soo xasuusanaysaa Cumar. Waa tahay, in badan baad inoo heestay galabta. Mid ka mid a heesahaaga un baan jeclaan lahaa inaad u qaado maadaama codsi tahay. Haye wixii qadare nasiiba duruftiyo waayahayga hadda adigu wiirsanayso waqtaay cura wanaagsan anoo ku wanaajinaya haddaad iwalaacinayso nabsaka waraabin doone waxaad geysatay xumana
waxyeelada cashaqaaga hadda liga dhigi wadkayga wixii dhaawacee i gaadi waxaan heli waxaan heli waxaan heli dhaymadooda waaw kan waxaan lenahay qullo jooga xaafada shanaad hees qiira oo kaa lagu qaaday haddii aad la qiiroonays adiguna khadka taleefonka ayaan jeclaan lahaa cumar oo inaan soo dhaweeyo halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum halo calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu khadkaagaan jeclaan lahaa inaad kor noogu qaado si aan kuu maqalo calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu soo dhawo asalaamu calaykum waa barnaamijka muusiga iyo salaamaha magacaaga halkaad ka soo hadlaysa walaasha qaar adigoo kor u qaaday codkaaga walaal magacaygu waa faadumo wax aye waxaan ka soo hadlaya walaal xaafada toddobaad magaalada jirjiga aye soo dhawo baan ku leeyahay waxaad noo sidaa galabta magacaaga xaafada toddobaad baan ka soo hadlaya walaal haye magacaaguna waan dhahaya walaal aadbaan igu salaamaya adigo fanaankaga anaguna waan ku salaamaynaa soo dhawo baan ku leenahay waa barnaamijkii muusiga salaamaha halka waxaan ka salaamaynaa faamilkayga iyo faamiligaygada haye e yaad kalaad jeclaan lahayd inaad salaanto waan dhawahay walaal salaanka maadaama heeso badan laga codsaday waxaan rabaa inaan ka codsado heesta ugu jecel yahay inuu i qaado heesta ugu jecel yahay heesihiisa inuu qaado inuu kuu qaado waata heestad cumarow heesahaaga mar horena waan ku weydiiyey sorry heestad ugu jeceshaa heesahaaga inkastoo jir hooyada caruurteeda ma kala jecel haye indhaha tabintooda nurka aragtida jacayl abuurka xiisaha gubaya oorka adaa igu shiday igu shiday xanuunka khadka taleefonka ayaan jeclaan lahay cumar inaan soo dhaweyno adigoo tv-ga iska gaabinaya walaal magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid walaal waxaan ka soo hadlayaa maamul kamida halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu soo dhawo baan ku leeyahay waa barnaamijkii muusigii salaamaha waan dhawaaya walaal aad baan udhaa saxdisiya walaal waan ku daalay in badan baan ku daalay ku daalay waan ka xumay waan ka xumahay waxaan ogaa inaad ku daashaanaaba kusoo wicilahaa a walaal waxaan ka soo hadlayaa maamulka magaalada kisee magacayguna waa bashir cabdullaahi walaalo haye noo sugad cumar walaal aad aad baan uga xumahay gabadhaas iyadoo tiri waan kusoo daalay waan kusoo daalay haddana ina barnaamijka ay soo gasho aad baan uga xunahay khadkaasi kaa go-ay halo asalaamu calaykum halo halo waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka muusigii salaamaha adigoo ku bilaabay magacaaga iyo halkaad joogto waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal magacaagu waa idil naasir oo kasoo hadlaysa magaalada hardasheekh soo dhawo baan ku leeyahay walaa waan salaamaya adiga iyo cumar c rba waan kaa qaadnay salaama walaal dhammaan faamilkayga haye dhammaan asxaabta haye iyo wuxuu magacayga iyo muuqaygala marna cumar c r si gaara walaal u salaamaya salaam gudeed aad baa ku taageerada la isloo qaaliya agtida qiimo kule walaal hal heestaan cumar c r ka codsanaya heeste baad jeclaan lahayd inuu fanaan kuu soo daayo ama uu kuu qaado walaal heesta isagu ii doorayaan dadabka isagaan duulay haddii aad noogu soo celiso adigoo raalli ah walaal dadabka isagaan u doonayaa waxaan rabaa inuu isagu ii dooro
واتي دوخا عمر سيار ايان ودين ايا وحان روا انو يسوي ايضا هستيبا تشعلان لها يتقبر دا هارت الشيخ ينقل سوحل لسينا دوقاتو قبر دا هارت الشيخ ينقل سوحل لسينا دوقاتو حان بول سنحبه فرسيني قانينتا ايه ان برام شو قريبا مسيس عنانا قلت يا قبر قبر ايان سيمر اينا عمرو ان waxaan jecelan lahaa mid ka mid ah kaalmaha kale suugaanta inaad soo qabato mid ka mid ah kaalmaha kale suugaanta aha in kasta oo ay soo qabsaday inaan heesii wadaynaa aha iyada iyo dadkii ka soo qabsaday family gaab aha heesta san leeyo wakuka heesta wadu xasan iyo xuseen sheekh bihi haye waxaan ka xaska leeyahay inuu diyaar u xaristo haye muskin oo xaska leeyahay iyo xasan faarax ka miyey macallinkayga haye salaamayo ugu dambeyn cumarow guntiiyo gabagabadii maadaama soo gaadhnay waa barnaamijka muusiga islaamaha ayaad jeclaan lahayd inaad salaanto ama aad u hambalyayso u mahad celiso si gaara u salaanto haddaad doonto horta dhammaan ummadda soomaaliya meel kasta adduunka ku joogan iyo ummadda muslimkaba haye xalayda buta allaha caafiyo amiin inta caafimaad qutaan allaha caafimaad ku siiyo aad iyo aad dhammaan waxaan salaamaya faamiligayga hooyadii ugu horeyso walaalahay dhammaan dadkuna salaamaya haye ummadda muslimka meel kasta adduunka ku joogan salaamaya haye fanaaniinta qaybta baada fanka amwiriyahan qorahan artistan wixii baada fanka caba dhammaan aad banu salaamaya anoo kala qaadayni waxaan si khaas u salaamaya kooxdiiyoshabaanhayeheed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 hay
guud ahaan daawadayaal waa naga intaa barnaamijkii muusigii salaamaha waxaad ila socodsiinaysay anigoo ifraaxa barnaamijkan qurux badan waxaa inoo fududeeyey waa maareeyaha wakaalada warbaahinta oo naad uga mahadcelinayo waxaana marti ugu ahaa cumar oo garabkayga fadhiya cumar aada baad u mahadsantahay waqtigaaga qaaligaad na siisay waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa farsamo yaqaaniintii barnaamijkan igala qayb qaatay waa axmed rashiid warsame axmed mahdi muuse sidoo kale editorka barnaamijkan u mahadcelinayaa waa xasan daahir shirdoon cabdi cumar xasan cige dhammaantoodoon u mahadcelinayaa intii igala qayb qaadatay iyo intaan igala qayb qaadaninba waad ku mahadsantihiin daawashadiina inta barnaamijkan barnaamij lamid aan hawada ku kulmi doono waxaan kaga tegi doonaa cumaro mid ka mid ah kelmahaaga suugaanta ee daawashada ah waxaad kaga tegaysaa ugu dambeyn daawadayaasha waa tahay waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada ama taqaana waayela in nabadda laga taliyo kuli nabad waa macaan aad iyo aad waxaan aradayartama nabad ka sheegin karaa aad iyo aad dhalinyarada waxaan kula dardaaramayaa inay waxka horumar ka shaqeeyaan wakaara waxyaabiya amniga khalqa ku keenaya daawasho wanaagsan daawadayaal inta toddobaadka dambe ayna wada ku kulmi doono waan iyo cumar iyo dhammaan bahda s r t v oo isku duuban oo idinleh nabadgeliyo waxaad tahay hawla badan daraarba mid babsato ubaa
Barta, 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 Shekada Kugu.